Saladinka hadlay shirweynihi Mubarak 7 ee lagu soo gabagabeeyay Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa waxay si wada jir ah baaq nabadeed ugu direen beelaha walaalaha ee dirtu ku dhaxmartay deegaanka dhumay ee koonfurta gobolka Sool sidoo kale iyagoo baaq sida la mid ah u diray xukuumadda Soomaaliland iyo waliba qurbo joogta deegaankaasi ee labada beelood waxa rasmay iyo qiyaad ee dagaalku xumaa xasuuq ka socdo dagaalaha faaba ka socda oo xasuuq ah oo dhimasho ah oo dad walaalahan meel kale geliyay fikaartigayiin aan oo meel meel wada joogna ka socda waxa leeyahay aaliyaal shicibka dowladda dagaalka ah xil bayna ka saaran inaynu sida ugu dhaqsaa badan ugu gurmano meel kastoo dadka reer Soomaaliland joogaan xaleeyaan dowladda uba laga sugayay sidii loo gurman jiray haloo gurmado dagaalka gudaha lagama wado dagaalka dibadda laga wadaa qurbajoog baa wada qurbajoog baa wada qurbajoogan anigu la hadlaya odayaashan marba la dhaarinaya inta laascaanood lagu soo shubo kitaabka baalaha goynayana gacanta waxba uguma jiraan inanka qoriga gaadhiga qorigu saaray ay wata iyo ninka qurbajooga ahee maraykan iyo ingiriis iyo nairobi jooga labadaasaa isku xidhan dagaalkana labadaasaa wada marka walaalayaal waxaan leenahay qoladaa qurbajoogta ayaan anigu baaq u diray waxaan leeyahay ilaahay ka baqa oo lacagta aa ku bixinaysaan colaadda ee maalin walba raggiinnu ku dhimanaya nabadda ku bixiya gacan ku dhiigle iyo af ku dhiigle iyo jeeb ku dhiigle iyo uur ku dhiigle weeyaan haddii aan ciidan la gelin oo hubka la qaban oo ninka qoriga sita la qaban oo tibrikada la qaban wax allaana wax laga tagi karayaa haba yaraatee ma jiraan waa ummad sidii dowladuhu dagaalami jireen u dagaalamay oo si xun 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 oo ka baxsan xadka isu dilay waxaan usoo jeedinaynaa in fadhiga laga kaco weliba xukuumadu ay ka kacdo ciidan xooga geliso anima yow dee meesha masiibaa ka dhacday waa arrin cid waliba ay maaragtay ka argagaxsan tahay waa arrin cid walo islaamaba dareenkooda taabanaysa waxaynu ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa saacaddan imanka ducaynu u kari karaynaaye ilaahay subxaana wa tacaala arrinta inuu qaboojiyo ilaahay waxaynu ka baryaynaa fidmada cidda hurinaysa ilahay inuu soo hadeeyo madaxweynena wax ka sugin wasiirna wax ka sugine waxa weeyaan waa waajib iyo xilina wada saarane inaynu fadhiga ka kacno dee arrintaa inaynu u kacno oo nin waliba gaadhigiisa shidaalsado oo calankiisa qaato oo maslaxadda ummadda uu u dhaqaaqo yaa u diyaara mahad cali goodir star tv burco